كحنا وبدأ عصت 24 تي في حقيها جودة قلها وكيلة الصومالي لان عبد الرزاق سعيد يالة أي كور بحية إسلام أركانا أخرية يسو جادين تقود دا رمها قدها يقولها وكيلة دا وكساب سنة الحبنه كوميشن كدور شوينكا أمتاري لها حسبية دا معاردكا وحانا قد دا رمها قدوه أي شاقان إنانا يبوحنين شروضيه لوغا بحنا حبنها سي كوميشنكا عصوبة دور شوينكا كبن نقول لها عبدالرزاق سعيد أيال لهو قضبا دا سي شرح أيا وحاو يري هلكن كأخرية يا soo jeedintii guddidu ay ka soo jeedisay labadii komishaneer Cabdi Fattaax Ibraahin Hassan iyo Maxamuud Saciid Almar oo labadaba ay sheegeen inaanay buuxin shuruudihii laga doonayay Cabdi Fattaax guddidu iyagoo ka gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland guddidu markay aragtay qodobka 20aad xarafkiisa dhaa ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 2201 guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad labaad saddexaad afraad shanaad dhaxaad toddobaad iyo sideedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar guddidu markay ku qanacday in Cabdi Fattaax Ibraahin Hassan oo loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka inuu ka mid yahay guddigii hore doorashooyinka qaranka oo hadda ka qayb ah hawlaha doorashooyinka soo socda sida ku cadsa heshiiskii madaxweynaha labada xisbi ee Wadani iyo Ucud wada gaareen madaxweynaha iyo labada xisbi guddigu markay guddiga arrimaha guduhu markuu arkay qodobka 4aad ee heshiiska ee sida wajirka u saxayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Ucud kaasoo lagu dhisay guddi guddiyo howlgalkoodu socdo oo uu Cabdi Fattaax Ibraahin Hassan xubin muhiim ka yahay markii guddigu u caddaatay in xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka ee hore uu ka mid yahay heshiiska la wada gaaray guddigaasina muhiim u yahay howlaha nidaamka dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka oo laga maarmaan looga maarmi waayey xubnihii hore ee uu ka mid ahaa Cabdi Fattaax guddigu markay ku qanacday in Cabdi Fattaax Ibraahin Hassan aanu ka wada tirsanaan karin labada guddi ee ku wada howlan qabsoomidda howlaha doorashooyinka si looga dheeraado muran iyo isqabqabsi ku yimaada habsami u socodka howlaha doorashooyinka waxay guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada jamhuuriyadda ku qanacday in Cabdi Fattaax Ibraahin Hassan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka sababaha dartood saas daraaddu waxay golaha u soo jeedinayaan inay waajibaadkiisa ka gutaan xubinta labaad waa Maxamuud Saciid Almar guddigu iyagoo gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodob 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Soomaaliland guddidu markay aragtay qodobka 20aad xarafkiisa dhaa ee xeerka doorashooyinka guddidu markay aragtay qodobka 13aad xarafkiisa koowaad labaad saddexaad afraad ee xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo shanaad dhaxaad toddobaad iyo sideedaad guddidu markay ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar oo loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka inuu qaatay guddigu markay ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar oo loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka inuu qaatay amarkii xisbiga ee soo jeedinta ee amarkii xisbigu u soo jeedintiisa lahaa kuna maqnaa muddo 3 bilood iyo dheeraad ah kana baaqsaday inuu hor yimaado guddiga arrimaha gudaha taasoo tilmaamaysa inaanu dhex ka ahaan karin howlgudashada guddiga doorashooyinka qaranka maadaama uu ku dhaqmay go'aankii xisbiga kaga soo horjeestay habraacii sharciga ahaa sidaa daraaddeed uu lumiyey shuruudihii ku xusnaa qodobka 20aad ee xeerka lambar 2201 guddigu markay ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar uu baalmariyey jebiyey qodobka 53aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 20aad xubintiisa shanaad ee xeerka doorashooyinka sidaa daraaddeed wuxuu galweynaha u soo jeedinayaa inuu ka guto waajibaadka dastuurka labada xubnoodba guddidu waxay soo jeediyeen in aanu buuxin shuruudihii loogu talagalay Cabdi Fattaax waxaa lagu eedeeyey inaanu geli karin laba guddi dalmarna waxaa lagu eedeeyey inuu diiday inuu golaha hor yimaado waqtigii la ansixinayay komishankii hore isla markaana ku dhaqmay oo uu inuu waxay ku eedeeyeen inaanu dhexdhexaad ka noqon karin maadaama uu golihii hor iman waayey andamey golaha markay halkaa maraysay codayn baa la bilaabay
عدين تمركي لا بلابي وحق لها فريق كوبي كنتن حمنات وحلوه عدي عبد الفتاح إبراهيم حسن وحوه هلا سقال لا تنعد باق قلادي سيدي النوادي دي أفريق تمنا وكامستي قدومي هنا معضين محمود سعيد دلمر كوبي صدن حلدوان باق قلادي لحل دبان نوي ديدين صدحية تمنا وكامستين أنا أقول أنت أصلاً دين أخرية سؤال لي مودين كرسان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد علي حاشي تلفزيون كبطعس مقالة ذهر جيسا.